السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مر كلمة مقال عصب كسر دوو برقة تشبرو مقال كان وحا وكساب سنيها وانكو كسو قد بنيا اديق اهديا دو عجيبا وهدا لقصو كردي موبل كاعد سيداتو محوية اديق قني انا كاقور نعين كسر دوو مقال كا اديق قنا كسيدا وحاويان قيبتا فاليومكا اما قيبتا دلدل عادة عدكا أما assistanti sound أي لا هذا عد عاوية هذا بعد عاوية محيه عد عاوية هو application أي سوسر تسامسونج أو أي كسو كرديسي موبايل ذن دم بين أندرويد تانكا أي كسو كرديسي مركزي موبايل ذن هذا سيدا تو إيدا أما سيدا أما مركزي نوتي ذن عد وانا بها هذا okay and assistanti sound هو حوي هاي وكان soundي assistanti بالله هذا هو أديك مركزي أديك دو عجيبة ما أديك مركز and waxyaabo kala madbaatooyin kala wata waxa iska la samsankii international company okay and mobile kaaga ay markaas soo xuseeya and assistant menu waxaad ka soo degsan kartaa and samsung app store ka soo degsan kartaa soo kale play store ka wad keli kartaa intaba markaas waa ku jira okay and halkan waxa ku jira adigaad u tira badan hadaba markaas soo dulgareysto sonos dulgareysto mobile ka ku shubato qaybtan aad iman doonta setting ka tan halkan waxa markaas kaaga sheegaya waqtiyada markaas uu shaqeynayo tan markaa inta badan wax uga ma baahnid sidoo kale panel dem ka waad markaas ku safar gareysan karta oo dem kaagu nooc uu noqonayo ama waa kaanayo aad ka dhigan karta sidoo kale zero aad ka dhigan karto sidoo kale classic ama layout ka meesha uu istaagayo imika hadii aan dhinaca ku dhufto wadi arkay qaybta inaan ka dalacmayo awl hore halkaas sare ayuu ka dalacmaa kaagu halkaas sare laakiin waa dhinaca aniga okay dhinaca maadaama uu ka dalacmayo markaas aan idhaahdo aad aragtida dhinaca uu ka dalacmayo halkaas aan ku dulfanayaa calaamada ay halka ka soo baxaysa ama halkan laftiida aan ku dulfanayaa halkan uu soo saaraya kaan doonin marka dalacaya sidoo kale qaybta yar halkan aadan saa ugu dulfto qaybta yar hadii aan saa ugu dulfto qaybta aan ka saa ugu dulfto halkan waxa uu iga soo saaraya cod dalacitaanka haddii moobilkaagu cod gaaban yahay ama codkiisa inta badan aadan si fiican u maqal qaybtan custom baad ka dhigaysaa oo halkan waa dalacaysaa halkana soo dalacaysaa qaybtana waa dalacaysaa sanad dhanaysaa haddii qaybta lafteeda ku soo dhufto waad wada dalacan kartaa ama codkaagu inta uu noqonayo aad ka dhigan kartaa inta uu noqonayo aad ka dhigan kartaa xoog baad markaasi u wada dalacan kartaa si uu markaasi cod dheer u yeesho moobilkaagu equalizer baa la yidhaa marka markaad dalacdo halkan uu kaaga soo baxayaa sidoo kale calaamad dheer baad ku dhufan kartaa halkan uu kaaga soo saaraya marka halkan waxaa kaaga uu kuu soo saaraya mar walba barnaamijka aad dhagaysanayso ama applicationka kugu jireen mar walba dhagaysanayso ayuu halkan kaaga soo saaraya tusaalaan haddii aan youtubekan ku dhulufto hadda hadii aan markaasi youtubeka saa ugu dhulufto halkan waxa uu iga soo saaraya markaasi codkaasan eegna bal sidaa u dalaca markaa waan dalacayaa asii daayo waayo wax yaraan sugna markaa okay hadii aan naqsiyo hadii aan kora dalacayo hadii aan xoog si dalacayo taas aan gareey kara simada ka qaylinayo marka play store ka ama galaxy store ka labadaba kala studi kartaa inta bad kala studi kartaa marka halka markaad ku shubato then waxa aad markaas sameynaysaa inaad assistant man sound ka aad mesh ama setting ka aad gasho then setting ka markaad gasho halkan qaybta layout ka iyo color ka iyo markaas theme ka inta aad ka bedelato sidoo kale volume ka inta ku dalacmayo aad ka dhigaysaa haddii aad buuxsanayso xoog buus telefoonka markaasi u qaylin doonaa sidoo kale floating buttonka yara dhinaca ka soo baxaya inta sikana uu joogayo ayaad markaasi dooran karta always visible haddaad tiraahdo markasta dhinaca halkaas ka muuqan doonaa hareeraha mobilkaaga sidoo kale saddex sikana aad ka dhigto saddex sikana marka uu joogo markaasi waa uu noqonayaa muxuu yahay marka kaasi markaan saa ugu dulufto calaamada yar laga soo baxaysa saddex sikin ayuu ku daboolmayaa inta aan doono haddii aan ka dhiganan karin markaasi waan ka dhiganayaa halka markaa sound quality and effects hadii aad doorato waxa uu kaa caawinayaa inaad markaasi halkii si automatically aad halkan uga sii sameyso hadhowna codkaagu uu dalacnaado aad ka dhigan kartaa marka halkaas aad ka adeegsan doontaa marka sound assistant oo marka ah cod caawiye
أم فاليوم كي دين عصر كأجدا لعم تشري دين عنا يو كأجدا لعم يهدو توله دين وقت كلام معمول كرتاه ساد وانتهى كديان كرتاه عد كأجدا لعم كرتاه كل بس زاد شعر شيء كديان كرتاه وحرتشيني أنا المقال كان كفايدي هديت كفايدي لو ذا ولا لعسى يجونا وقف فايدان تاني المقال كده بنت سكوي من دونا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.